وزيرك وزارة المالية الدولة دهير شبالله عبد الرحيم عيسى عدو حلبان صادق مختار عبد الله اي مسؤولين كلا ايامان تراشين اي حولانو الجارسية عيدان كحوق اي كوا حق ادرركا اي كو سوغن اي عيد عيدكا حلبان صادق او قواريك تهوري اي حنون او قيستي اي كلا دردارمي عيد مدى ان مرنبا انا لغا هرين قواريك تا انيقا شخصيا حنونا انا نفنتي المامين اي قيستين مانك عدوغا waxay dileen ninkii ila dhasho aniga weynay oo ay gubeen oo asoo wada iska maraayo waxay dileen abtigay hooyada ila dhashay isku qarxiyeen waxay dileen adeerkii aabahay ila dhashay asoo weysa qaatay masajid gelaayo ee masajidkii isku dileen waxay dhameeyeen dad kale oo aan saaxiib ahayn iyo qaar aan walaale ahayn oo aanan soo koobi karin ay dhameeyeen sidaas nuba hubaa dadkii inta taagan qof ay saxnuun gooni u geysan ma jiraan marka waxaan rajaynaynaa inay tahay xilligi ugu dambeeyay ee xanuun ay noo geysan doonaan la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha Tubsan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ugu mahadceliyay dawladda Hirshabeelle garab istaag ay u muujiyeen ciidanka xoogga iyo kuwa xaq u dirirka aanu mahadcelinayaa maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyay madaxweyne Cali Guudlaawe ee waxa ku maasanyahay walaalkeen sida uu u muujiyay iskarab istaagga howlaha guud ahaan dalka ka socda gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan deegaankan hadda aan ku suganahay dabcan sida uu xildhibaankiiga horeeyay sheegay dadkan la dirinayna waa dad khawaarij ah oo aynan jirin qof Soomaali ah oo aynan dhibaateyn oo aynan qof eheladooda akhribadooda ama saaxiibkooda oo aynan waxyeelayn ma jiro qof Soomaali ah oo sidii xildhibaanku sheegayba aan haba yaraatee waxaanuuna aynan u geysan waddanka laga heli maayo waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanku yahay walaalkii dileen abtigii dileen adeerkii dileen dadka ugu dhibaatada ugu yara dadka u geysan inuu ka mid yahay marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale qof kasta oo inaga mid haddii la weydiiyana sidaas oo kale uga sheekeyn doona dadka aan la dirayn waa dad sidaas ah waa dad waa garan kartaa dad aynan jirin qof Soomaali ah oo muslim ah oo waddankan joogtay oo ka nabad gashaa waxay sheeganaan islaanimo wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ku wareejiyay taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha ciidanka xaq u dirirka ah ee deegaanka afar neef oo geel ah iyo raashin Hirshabeelle ay ugu tala gashay ciidamada taliye waxaan rabaa maanta in halkan idin kula wareejiyo geelan gadaasheen ka muuqda iyo sidoo kale raashin la socda oo soo dhiibay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe madaxweynaha dowladda Hirshabeelle runtii dowladda Hirshabeelle maadaama ay tahay deegaanada hadda dagaalku uu ka socdo oo ay taliyaha ciidanka lugta uu joogo deegaanka dowladda Hirshabeelle hoostagaya ay tahay waxaan diyaar u nahay inaan heel iyo hoob la garab istaagno waxaan diyaar u nahay saanada ciidanka sahayda ciidanka cuntada hilibka raashinka waxa laala iyo wixii aan awoodno inaan ciidamada gaarsiino meel kasta oo ay ka joogaan deegaanada dowladda Hirshabeelle Hirshabeelle markaan ka hadlayno waxaan ku jirnaa maalmihii sanad guuradii Hirshabeelle laakiin dhammaan wixii xafladihii iyo shirarkii iyo kulamadii lagu qaban lahaa dowladdu budgetkaas waxay ugu talagashay inay ku bixiso furumaha dagaalka inay ku bixiso taakuleynta inay ku bixiso raashinka iyo cuntada ciidamada tanna waa qayb ka mid ah waxyaabihii aan ugu talagalnay Dayax Cabdi Cabdulle taliyaha ciidanka lugta ayaa ka gudoomiyay mas-uuliyiintii halkaasii gaarsiisay raashinka iyo xoolaha loogu talagalay ciidamada waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka Hirshabeelle madaxweynaha iyo dhammaan maamulka oo taageera xoola iyo raashinba ciidamada xoogga deegaankan ku sugan oo howlgalka ka wada iyo kuwa deegaanka labadaba soo gaarsiiyey waa ka gudoonay aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin Axmed Salaad warbaahinta qaranka jiidda hore